kuwa maalin qaylayo iska barjeenaya waa kan jamaacadadu dadkay ziyartaan moogta ayaan u galay safiyan baan no soo dhaweeyno BBC iyo radioogana way baqtiyeen oo wayna dhageysteen markaan u yar dhameeyay wacdigi aan ididay fadhiga fadhiguna kala fiicane masaayidkeena mariyo nay raac mid baa gacanta taago yiri nabi maxamed alayhi salaatu wassalaam ilaahay baa soo diray waxa lagu yiri maad maqashayn buu yiri markaasaan aamusno kuwii la barjeenayay baa yidhi war ninkani waa jaamiciyo waxbuu inii kordhina ka dhagaysta haye inoo kordhiyo jaadka uu taqsiisan yahay sigaarkana nabiga waxa lagu yidhi maad maqasheen bal noo sheeg fadakir inama anta mudakir lasla calayhim bimusaytirin illa man tawalla wa kafara hal hadalka ka warran dadka waaniba nabiga laga yidhi adu waaniyo un baa tahay ka diinta dadka qasab kaga dhigay ma tihiin nabigii baa sidaa lagu yidhi waad noo sheegteene qasab ha nagaga dhigine iska socda markaas kulligood iraadeen ikaas sheekhaygu waa ninkaas shaydaan baa sheekhina oqoontii uu hayaa laakiin taqwadii baa hoos u taal iimaankii baa daciifa anagoo jowlad bari socona baa nin u tagnay soomaaliya oo la yidhi ninka waa soomaali waa nin meel fadhiyo qabri cabaayo wadannada gaalada markaasaan u tagnayo asalaamu calaykum markaasaan calaykum asalaam xaggeed ka timaadeen meesha ma miskiid baa meesha asalaamu calaykum tanna leedihiin buu nagu yidhi maya dalkii aan ka imano qaaraddii afrikaan ka imano inikaani soo buuqano inaad miskiidka noo raacdaan doonayno miskiidka ah diinta ayaa ni bar inika buu yidhi diinba ma taqaanaane sawka ilaahay yidhi ma laa taqrabu salaata wa antum sukara hatta taclamu ma taquluun waya nisakhrana oo aayaddu dalilinaya eeg macluumaadka uu hayaa laakiin yaqiintii iimaankii baa daciifa markaasaan ku nidhi laa baas naraac sidaa nagu raac ima raac yo naraac jamaacadda intii kalead soo salaamay naraac ilaahay fadligii ninka sidii buu nagu soo raacay jamaacaddii buu la dhagaystay habeenkii buu nala seexday subaxdii markuu kacay ee khamraddii ay ka bacday uu arkay miskiin laga dul eedaamayo uun buu telefoon qaato wuxuu yidhi uun ayaa meeshan i keenay ii sheegay buui waan xidhibe booliis baan ugu yeedhayay waddankan haddii booliis lagugu yeedho waa khalaas waa lagula tegi uun markaasaan idhi ar cidba kuumay naga raalliha waa iska socow bas iska socow markii dambe raggii noo sheegeen waxay nagu yidhaahdeen ninkaa waddanka markuu soo galay caalim buu ahaa weliba masaajid waddanka ku yaallu imaamka ahaa bay nagu yidhaahdeen maantana dariiqu khamriga ku cabayaa macluumaadku waa shay waa gooni iimaankuna waa gooni weeyaan ummaddu maanta iimaanka hoosu yaalla iimaankeena inaan kor u soo qaadnaan u baahannahay markaas sidaa darteed bay saxaabada rasuulku inay iimaanka bartaan oo iimaankooga badbaadiyaan wax walba way ka doorteen wallaahi wax walba way ka doorteen dan saacadda gaadhan umalayn waad yaa ma soo gaabiya kolka in yar insha allah in yar insha allah allahina barakeeyo saxaabada rasuulka diintu markay dadaal kugu timaado noloshaada wax kasta waad u hurtaa abu salama markuu hijroonayay xaaskiisii baa laga reebay uma joogsan waxay ka dhigan tahay xaaskaagiiyo ilaahay nebiga kala dooro ilaahay nebigu doortay islaantii waa laga reebay ilmihiisiina tolkii baa la noqday isagiina madiinuu joogaa sannad bay kala maqnaayeen maxay u kala maqnaayeenna diin darteed suhayb ar-ruumi markuu ka baxay magaalada maka uu hijroonayay quraysh baa dhexda u gashay adoo sacluuk oo faqiira noo timiday adoo qaniya naga bixmaysid ama xoolaha halkaa dhig
oo maxamed adoo faqiir ka daba tag ama lacagtaadu hayso magaalada ma ku noqo wuxuu yidhi horda nin ruumiyaan ahay buu yidhi haddaad idishaan ana waxba niga dili soo lacag uma rabtaan ha lacagtaydii waa tan qaata intii kalena meel heblaaye ku aasatee kala baxo qaata nabigayga haga daba tagay ii dhaafa buu yidhi waxaa lagu imtixaamay saxaabiga waa maxay ilaahay iyo rasuulkiisoo dhinaca iyo lacagtaada kala dooro midkee buu doortay baar midkuu doortay ilaahay buu doortay iyo rasuulkiisa faqiir markiiba xoolihiisii oo dhan buu dhiibay wuxuu ihi dariiqay bannay haddaba rasuulkii baa ka daba tegayaaye su-aal laga yidhi waa kaas wadada mar madiine isagoona soo gaadhin ayaa qur-aanku soo degayaa waa min annaasi man yashrii nafsahu ibtigaa'a mardaati illaah wallaahu ra'uufun bilcibaad magaaladii madiine markuu soo galayna rasuulkii ilaahay baa hortaagan oo leh rabixa albaycu yaa abaa yaxya rabixa albaycu yaa abaa yaxya yaa abaa yaxya ganacsigaa maanta ilaahay aad la gashay waad ka macaashtay baayac musharka ilaahay aad la gashay waad ka macaashtay buu rasuulku leeyahay wasalii rasuulkiisa lacagta iyo ilaahay rasuulkiisa kala dooro lacagta iyo rasuulka waxay kala dooranayeen ilaahay rasuulkiisay qaadanayeen qabiilka iyo diinta islaamka kala doorana midkay qaateen midkay qaateen waad aamusteene bahalkaa soomaalidu way ku dheeraysaa waa bahalka dalkeennii aan ku weynay ya allah nuscab bin cumayr waad garanaysaan eelaha raalli ka noqdee muqri waa ninkii ugu horreeyuu nebigu madiine u soo diray weeyaan oo qur-aanka bareeree madiina iyadoon madiine nebi maxamed uunan iman miskiinna laga dhisin waa ninkii guri guri diinta u geliyey buu ahaa ree madiina indhahoogiiyo ubadkooga muscab bay ka jeclaayeen walaalkiisii ka yaraa ee hooyadii ay la dhashay u naasdaayey ayaa ku jiray 70-kii mushrikiinta ee dagaalka Badar lagu soo qabtay la soo xidhay yaana soo xidhay nin reer Madiino Ansaar yaa soo xidho haysta halkaa buu jiifaa Mus'abna saas uu dhex socdaa Ansaartii iyo Muhaajiriintii waa ninkii Madiine diinta gaarsiiyay weeyaan markaa buu dul maro saas uu eego walaalkay hooyadii baa dhashay waa ku naasdaayay weeyaan wuxuu walaal xadhigaygu adkeeyay hayga dabciyee ii shafaacad qaado ka dabci dhabuudi Mus'ab sidaa intuu eegay buu yidhi yaa akhal ansaari walaalkayga ansaariga reer Madiinow marba nebigu hadduu yidhi nin walow ninkaad soo xidhay dadkiisaad madax furasho ka qaadanaysaan buu nebigu yidhi kan waad ka macaashto hooyadii baa xoolo badan leh lacag badan iyo madax furasho badan baad ka qaadan doontaaye xadhigga ku adkee buu ka yidhi walaalkay adiga mahmuud waa kaa buu yidhi ansaariga kaa diintaan walaal ku nahayba cid walba aniga iga dhow buu ka yidhi xadhigga ku adkeeg buu yidhi waa gaal weeyaan aba sufyaan oo marka aanan islaamin ayaa magaalada madiina u yimid nabiga heshiis inuu la galo inantiisii ramlata binti abi sufyaan waa zawjadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu aqalkayga ku weecday wuxuu damcay gogoshii nabiga inuu ku fadhiisto waa ka hoos qaaday markaasuu yidhi aabo ma hal diintii nebi maxamed ma halkaa bay ku gaarsiisay inaad aabbahaagii ku dhalay gogosha aad ka qaaddo ood gogosha yar aad u ogolaan weydo waxay tidhi may aabbahay baa tahay gogosha nebi maxamed waa gogol daahira adiguna mushrik nijaasa tahay bay ku tidhi nijaastan gogosha nebiga u diidanahay bay ku tidhi islaam muslim agtooda ilaahay agtiis diinta ilaahay iyo rasuul yaa qiimo agtooda innakana maanta waad arkaysaan xaalkeena inay diintu agteenna qiimo yeelato ayaa doonaya ayaa u diyaara de diinta ha ka shaqayno marka diinta shaqadeeda lagu bandhigo horuso waayo diintu adduyada iyadaa kaa raaci waxba kaa raaci maayaan oo shay kasta oo maalkaaga waqtiga iyo nafta la geliya qiimihiisa la gartaa moobeel kaa yareed wadata soo maad arkaysid ilma yar inuu qurad ku xaquuqa maduu ogolan muraayadaas musbaar hadduu soo qadan soo xaquuqa ka waran musbaar niba kiilo sokora soo iibsaday magaaladu la dhex marayaa bacdu sokorta ku sitay baad dalooshantay
way daadinaysaa dadkoo dhan baa qayni war sokorta qabo war sokorta qabo maxaa ka galaya sokorta qiimaheegaan garanaynaa laana lacag baa lagu iibsaday waxbay tartaayo shaahay macaanaysaa diintiibaa maanta daadanaysaa oo halkaa muslimiintii marka masjidka la soo galo suuqa inta ku hadhaysa inta soo galaysa iyo ma badan sidaa weliba inaku waad noogu fiican waad naga fiican tihiin diintiibaa maanta dhan inaga daadanaysa inaan soo qabanno soomaa damaqulo keliya ku daynaa mise kulligeen gacmaan isku qabsanaa balligiila dadaalka diinta ka wada qayb qaadan oo gacanta taag insha allah dhahda insha allah dhahda